kulanti wanaagsan daawadayaalkani waa telefishinka RTN ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenay caawa oo idinkaga imaanaya studio-heena magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe Madaxweynaha Galmudug oo helinaya wasiirka wasaaradda gaashaandiga xukuumadda Soomaaliya oo booqasho dhirigelin ah ugu tagay ciidamada xogga dalka iyo xogga deegaanka ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanka hoostaga degmada Ceelbuur dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay ciidamadii dhawaan gadooday dib ugu celiyo furimaha dagaalka maxaase ka jira khilaaf la sheegay inuu ka dhaxeeyo wasiirka gaashaandiga iyo taliyaha ciidanka xogga dalka qodobada wararka dibadda aan idin ku waheynana waxa kamid ah militariga waddanka Gabon oo afgambiyay dowladdii dalkaasi ee madaxweyne Ali Bongo intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeenay caawa u diyaar garoobay iyaga oo faahfaahsan aniguna waxaan ahay cod xafidnoo